badan baan sheegnay, konton jeer baan sheegnay, waan nii micnaynay oo nigala hadalnay inuu axmaarni dilayo. Dowladda raggan ku dhex jira ee la yidhaahdo ee jooga diridhabe iyo raggan jooga muxuu ahaayey jigjiga waa axmaar. Ogaaska waxa garab jooga waa axmaar. Jabuuti kuwa jooga waa axmaar. Dad wada axmaariina ayaa la leeyahay ciise shir u qabanayeen, anagoon daawanayna waxaas. Laakiin ciise ilaahay wuxuu barayba dagaal baa jira. Ciise ilaahay wuxuu baray, wallaahi dagaal baa jira. Tanna waa laysaga, laakiin middaan nii sheegayna waxa weeye war axmaar baana haysta. Raggan Itoobiya joogana waxay dhegaystaan gidaam gidaam iyo fikiri gidaam. Jabuutina waxaa laga dhegaystaa gidaam iyo fikiri gidaam. Meel kasta waxaa laga dhegaystaa waa ragga waa xabashi yaryar. Jabuuti kuwa joogana waa xabashi yaryar. Ogaaska agtiisana kuwa garab jooga waa xabashi yaryar. Ma garateen meeshu waa xabashi yaryar. Daraa toola u dambaysay ridda ciise booliis reer jabuutiya ayaa lagu dilay oo midi lagu geliyey. Booliis reer jabuutiya ayay geliyeen midi nimankii gidaam iyo fikri gidaam odhanaya iyo fikri weliba waa waaweynkii waalla waa xumaaradii asalkii midi bay ku geliyeen. Cid la hadashay ma jirto. Xasan siciid markhaati buu ka yahay, booliiska ninka xukuma markhaati buu ka yahay. Booliis baa lagu dhaawacay oo midi la geliyey. Waa axmaar. Jabuutina waa axmaar. Diridhabana waa axmaar. Jigjigana waa axmaar. Horanaga axmaarana dilaya kow dhah. Axmaarna mid kale ma yaqaanaan. Madaxaa in la qarxiyo weeye. Sidaan samaynayno waa jabhad weeye. Waa ku dhifoo ka dhaqaaq ta ka qabsatana iyakee u taalla. Diyaarna waa loo yahay hadday toole. Ciise meel uu joogayo dhallinyartuna waa u diyaar. Axmaarow naga dhex bax annakii canfar waa diiday soo maa. Oo meel kastaba gidaama anaga wax ciise gidaama iyo ciisaha jabuuti jooga gidaamka dhegaystay iyo kuwaasunbad annaga meel kasta na hogaaminaya waan xoroobaynaa. Wallaahi waan xoroobaynaa. Laakiin ku tashada aawi ciyaalkii yaraaye ee diyaarka ahaa annaga lacagta nii hayna wariyaa aha biini illaahi alkariim exact individkaas dadkaasi sizen dadkaasi bila aadanka ee viruska kuwa ee xabashida ee jabuuti iyo Itoobiya meel kasta ku dhagaysta gidaam iyo fikri gidaam balbaxa naqaanaa inshi gidaam bay dhagaystaan. Ninkan yaree lagu leeyahay ee jooge kuxiga muxuu ahaayey ninkan kuxiga muxuu aha magaciisi muxuu ahaaye kuxiga ninkan ra-iisul wasaarahan Soomaali kilinka Soomaalidu axmaar bin axmaar wey. Ibraahimku waa axmaar, wallaahi waa axmaar. Xaafadiisu ilaa hadda waxay degan yihiin dhulkii axmaaradii bay degan yihiin weli. Ciisaha ma dhex galo, waa ninka. Jabuutina dee waaba taqaaniinba wax kale lama shito. Jabuuti ilaa iyo kartisiis baa laga dhagaystaa gidaam iyo fikri iyo fikri baa lagu leeyahay. Waa waaweynkii waxa soo galay dalka iyo fikri gidaam. Dennaxa waxa noo yaalla ciisow waa hadde toola waxaan ku uri waa xagga kama sheegaye. Waa haysla boodo, haysla boodo, haysla boodo weeye. Waa la isnidaaminaya haddii toole, haddii toole in la isnidaamiyo weeyaan. War ku dhimanaya ma jiro, ku dhakhtar kuu sii sheego ciise oo dhiman raba ma jiro. War sorry, ku ciise oo loo sii sheego dhimanaya ma jiraa. Anaa kuu sheegay meeshaad ku dhimanaysida inaadar nala soo hadal. Way iska jiraan dad bilaadan oo laga yidhaahdo lix bilood baa kuu hadhay, toddoba bilood baa kuu hadhay. War tolka annaga meel kuugu hayna si fiican baad u dhiman, weliba adduunyana waxaad kaga tegi doontaa si ugu qurux badan, aakhirana jannaad geli doontaa. Tolkaana si fiican baa kaga intaad ku dhiman lahayd meel xunoo bilaa macniya. Warniya wardo tolkaa gaadh ya. Laakiin haddee toole waxa weeye ciise wuxuu soo diyaarsanaya wax la yidhaahdo ma noolaanayno. Markii hore waxay ahayd inaan noolaanaan rabni oo dee waan guulaysanayna oo nolol baana amrajeynayna. Hadda ma jirto, hadda waa ha israacdaba. Annaguna waa soconaynaa, waa la wada socon. Everybody wuu socon doonaa iminka. Xabashina Jabuuti bay maamulaan, Itoobiyay maamulaan, meel kastay maamulaan. Kartisiis ridda ciise haddaan been sheegayo waa wallaahi wa billaah 3 jours avant
بوليس كي بحتا مدي قليين قراعين وايو نيكا سمين كرتاس وايو نيكا ريجو بوتيا سمين ولي ووحا صوغة شي احمار كالي ايا كدن بي احمار كريستانا صوغة لي كريستان مقع بيليهين إلو ليسو شيغي شالي او اللي ده دو با باريء وحل ده كريستان معطف كي بيوطان ورقة ديلي بوليس كا اي داواعي امدي ده قليين مرقا يدين كور دول حبشير انا وانا لو ده هايستابا لكن وانا لو اقل عادي رقبة او اقل عادي حبشي دو انا هايستان او ايقونا حبشي مرقا برنامج كي اي افل سي اس من جلت افل سي اس محي تري واقاي مارمي ويسي اي كم مارمي ويسي كوغو جي يقى ديلي افل سي اس بلين بي لاتمد ليست بي سو سارت ليست اي ده هدين كوا هدين لغا قبتو دي عيسو نولانا يا هدا بي عيسو ساو فكر ور داد كا اسكا قبت ابراهيم كانت شيغي سين واحمار dad kan waa ahmar kuwa ethiopia jooga sheegay war iska qabto warogaaska waxaan hoos jooga waa ahmar waad soo danstayno danska waxay ahayd in nili ilow siiyo laakiin waxaan idii soo socday inaan nili laayo oo taawi ha oo taawi marka waxaan ilayahay horta mid marka la ciisa marka laga yaaba loo yaaba in insha allah waa ka xumaaday aad sawir baan arkay islaan siisida ta ilmaheegi falastiin baan xasuustay taas waxay cadeynaysaa dad bila aadan oo dhul degan oo aqal kule oo geed maxay oo meel degan inay ka carareeyeen ilmahoogii qaateen ay sii socdeen baan arkay waxaan arkay in dad la barakey inay baan arkay hooyo aqal degan in maartay aqalkeeg laga saaray intaas enough that's enough ilaahayna uu ku sheegaya waanad arkaysaa waxaas inay tahay waxa weeye waa fi sabiilillaah wa fi sabiilillaah wa ilaahay tu sheegayo ya qalkaaga wa id kugu soo doonan karta ma jirto marka meel kasta xabashi baan nagu haleeshay meel kasta niman ka dhageysanaya gadaam iyo fikri gadaam ee waligood ma dhageysan jiray heesaha iyo heesii maxamuud axmed ee ragaas ka dhageysta ee xamaarada ayaa jabuutina jooga ethiopiana jooga meel kastana jooga heer waxay gaadhayna waani salaame waani salaame jabuutina saddex isha ka horbayba ku dileenba waa booliisii qaranka maxaa laga qaaday ninkii uu joogaa wallaahi lama qaban booliiskii qaranka waa ku yaroo reer jabuutiya midibay geliyeen iska daa wax kale midibay geliyeen gadaam iyo ragga nimankan gadaamka walwalantiin ragiina idinku jabuuti baa wana lagu haystaa baana meel kastaana lagu haystaa aynan dadkana hadlayn aynan waxba samaynayn aynan ka dhiidhinayn aynan marka in la isnidaamiyo weye haddee toole warkii sii socdow dariiq fiican ku sii baxdid wallaahi waa daf ninka kanser kale dhimanayo meelaad ku dhimatid baa jirtee dad tolkaa u dhimo intaa dariiq yar yaadoo meel yaroo isaga jiraa dhiman lahay si macaan baad ku dhiman kartaa tolkaana magac baad kaga tegi kartaa ninka maad aragtay loo sii sheegay la yidhi khalaas weye sheekadu adeer gabagabada si fiican u gabagabay tolkaana ugu dar ugu deeq baash haddee tole waxa weeye waxba lama reebanayaabo gadaam iyo fikri gadaam waa inaan ka xirownaa nimankan gidaam iyo fikri bay kuleeyihiiyo fikri maanaa garanayna wawink waa inaan ka xirownaa qaar baa annaga nala midaa jira oo gadaamkaas waa inaan ka xirownaa kuwa runta axmaar waana waa inaan ka xirownaa canfarna canfar waa awal arba awal arba is a terrorist waa in lasoo kicinayo oo laga leeyahay ummadda xasuuq laakiin justice baa wooli doonta adduunyada waa la hor keeni doonaa laakiin axmaar wallaahi waa peye maalintee nabadda timaadana ciise dikadaas jabuuti saami baad ku yeelan doontiin shan bursan haddii laga qaadi waayo calashaan intii idinka la nili laayay shan bursan haddaan la dul saari waayo inay magtiina bixiyaan avi joogta usale voir ilaahayna guusha unoo keeni doonaa وأنا صلى الله عليه رجب وتو خير بأني رجينا يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.